waxaan anaga nio meesha nagu qalajinayseega orna nio no socotay laba hari waar lambarka nasiibka aan ka qaanno iska cayga orkay sabur maadiga inna lillahi wa inna ilaihi raajiun tirafik lali maadiga waa maya kay sabur adiga maadiga maagaysteeg maxaa tiri kay sabur maadiga nahaad tirafika maadiga lali waa raxba kama gala kay sabur maadiga haa waaniga maxaad markaa jacaylkeeni ma dharkii dumarka u dambeeyey dammee walaal adaga aabbayna ay maagay hadduu igu ka arka kowdhe haye dada saa darteed soo xidha walaal dharkan odagu maxanaaqiba de haa odagu gebgiisa waa hinaas hadduu arka inantiisa aday baxbaxsa unagaga dhammaynaya nay jacaylahayna lagooyada oo markaa iminka odagu lasoo dhaaf maya ilaa kuwaa la xidho haa soo la dadayda ad xataa markaa ina sheekhadan hay dadtay inanteeda soo adu soo soo raaca maya way dhaafinaysaa haa iyada ku dhaafinaysaa hadduu ogaado walaal ka war may may taa ka baqa kuma ogaanaye niyo hede hadda waa iska soo dhiibaan dhar midka qaar kale kuu soo dhiibaya abaar adiga eri kabuhun baa afar iyo afartan ay leeg ah xidha waaye kabaha way way marada xidhaba hal dhaqanaate waa reer kudawa reer waalamaas leeg biw ya ilaahay garanay yaani abaad sii rabeebay raagtiday bismillaahi raxmaan raxiim maxaa ku dhacay tulo waa kan xaafadoodina gala ma joogta xaafadmaaso ka timid inaade maaso kasoo dareerta aasku aabootibiyaabnnafaaqaysida walaa ininka tacba odhan iyo bilahi talah jaba muxuu tobgeel ba ka halaabay walaa inuu berme ka dagaalamay waxaan ahay bilahi iyo talahi dagaalkii laa adduunka adyaraade waarga naftu magu soo noqota godadkan qoday
صدق شوك بان دادع ما كنت قوليس هذا الكتاب بدا كل هذا دين تتغانو واحد اللي هو نوات كينا ستتك حوات على هو وريران وش هذا اسكي هو ورير ما قدر ما انت اسل كيسي تصير على اسل كماكا وكان وانده واسل كي قولي هاتك تشبنا هذا سبحان الله انا ارسل اسل كما وريا اضوه قريس انا متعلمتك قولي دابا ان كسو قوليس واحد وضبع waxaan waxaan waxaad gaasigaaray warriyo مدلكه ها ورقه ماشينيه ركوب ما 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 ما